وبرغي هر اي ساك ايا وحا مغالا دو سمريب اي عاسمة دا قلمدو اي الشباب كو ويرين لبا قاري او لغسو بوحي وحيا بها قرحا كواس او عيدا مدى امانكا اي كو فشيليين بر كنترول او كتالا كو فرط مغالا دو سمريب انك استولا مه امنيغ دو سمريب اي سان شعين قصارا رسميا اي كده شقرحيدا اي هدانا وحا كورتغي لبا كميداح ايدا مدى امانكا كواس او نفتو دو هوري اي سان قاديد كاس قرحيدا سيدا او قد بيل انا حافظه دو سمريب او دقين هاي مدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود غاري كواد اي قرح سيدي ايا لشيغي انو كهرتغي او ديغي غاري عبد بلاه اسكر لو مغا عاو غلط دوحو الهوس غالي او كميداه اي مدى امانكا كاسو لشيغي ان قرح سي او كودا وعمي غاري غلبات اي قرح سيدي ايا اسنا سيدا لشيغي مدو 8 دقيقة كدب waxa ka hortagay askari lagu magacaabo Abdushakur Shido kaasoo dhor xabadood oo qariga dhishii ka ha ku riday taasoo keentay in gaariga uu qarxo kuna dhaawacmo labada askari ee maanta ka hortagay qaraaxada lagu weeraray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa la sheegay inay hore uga tirsanaayeen ciidamadii xoogga ah Ahlusunna ee muddo dheer maamulay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurcaal balse laga saaray haddana waxay ka mid yihiin ciidamada ilaaliya magaalada Dhuusamareeb gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb iyo taliyaha booliska magaalada ayaa si wadajir ah u sheegay qaraaxadaas laga hortagay soo kalada ciidamada amaanka ay u diyaarsan yihiin dhagar kasta oo ay maleegaan ururka Al-Shabaab waxa saakay duulan baabuur qaraaxya lagu soo hubeyay ku soo qaaday khawarijta Al-Shabaab caasimadda Dhuusamareeb markii ay ahayd abaaro 5:00 subaxnimo iyo barkii gaarigii koobaad halkan ayaan taaganahay ayaa lagu qaxiyay ciidamada amniga ayaa halkan ku fashiliyay gaari Cabdi Bilaa ayaa halkan loo dhigay xabadna waa laga dhacay meel uu markuu waayo meesha nafti ahligii oo isku qaxiyay meel banaan oo magaalada 7 km u jirta waayo meeshaas anaa wax nagu gaaray oo gaariga Cabdi Bilaa ahaa oo loo dhigay qarxa aan ahayn iyo ninkii darawalka gaariga waday oo dhaawac yar soo gaaray ma jiraan dhagar qabihi koobaad meeshaas uu ku halaagsaday ilaahay baa ku mahadsan meeshaan aan joogno waa arkiisiin waxa ka muuqda wax aan ahayn dhagar qabayaashii halkan iyo meesha kalaba labadii dhagar qabay waxaan ahayn oo dib ku soo gaaray markii laga reebo dhaawac yar oo fudud ma jiraan ilaahay mahadis waaye waa laga guuleystay markasta oo ay isku soo dayaan waxa rajaynaynaa sidaan iyo si kisi wanaagsan inaan uga guuleysano waa dareemi kartiin meesha aan joognaa magaaladii waxay ka go'an tahay ilaa iyo 10 km wax ku dhow 7 km 8 km meelahaas waxa keenayo in meelahaas oo kale lagu fashiliyo cadawga waa foojignaan dheeriya oo ciidamada ammaanku ay ku jireen dhowaan ayay ahayd markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray madaxweynaha galmudug iyo xildhibaane ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xilli ay ku sugnayeen deegaanka Leeyahay Laasgacni ee gobolka Mudug balse uu ka hortagay iskuna dhigay Allaah u naxariistay askari loo magacaabi jiray Axmed Fiiqane